haddii aad ku nooshahay dabaq dheer, waxaa muhiim ah inaad fahamto waxa aad u baahan tahay inaad samayso haddii dab jiro. Ma jirto khatar ka weyn dabka inuu gurigaaga qabsado marka loo eego guryaha kale, laakiin haddii ay dhacdo, ma jiraan waxyaaba aad u baahan tahay inaad samayso oo gaar u ah dhismahaaga. Shayga ugu muhiimsan ee ay tahay inaad xasuusato waa inaad ku sugnaato gurigaaga ilaa dabku ka kaco dabaqiina mooye. Tani waa meesha ugu ammaanka badan ee aad ku sugnaan karto. Sarta aad ku nooshahay waxaa loo dhisay inuu dabka dabaqaas ka kaca ku hayo ugu yaraan saacad, taasoo siinaysa debdamiyeyaasha waqti badan oo ay ku yimaadaan oo ay wax uga qabtaan ka hor inta uusan fidin. Dhismayaasha dhaadheer inay dad aad u tiro badani ka soo qaxaan waxay ku sababi karaan khatar aad u daran dadka ku sugan dabaqyada iyo debdamiska la tacaalaya dabka. Haddii ka bixidda dhismuhu aysan suurtoobin, adeegga dabka ayaa kula socodsiin doona oo si taxaddar leh u maamuli doona si qof walba ammaan u ahaado. Haddii uu dab ka kaco dabaqiina, waa inaad isla markiiba ka baxdid dhismaha oo aad wacdaa 999. Waxaa jira waxyaabo aad samayn kartid si aad naftaada iyo qof kasta oo kale oo dhismahaaga ka mid ahi u badbaado. Ilaali goobaha la wadaago oo ay ku jiraan marinada, ka nidaami alaabtaada, kuwani waxay abuuri karaan khatar daran. Hubso in gambaleelka qiiqu uu shaqaynayo adiga oo si joogto ah u tijaabinaya. Aad u taxadar marka aad isticmaalaysid shumacyada, sigaar cabbidda ama karinta. Mar kasta xir albaabada dabka. Noo sheeg haddii sabab kasta ha noqotee, haddii ay kugu adkaato inaad ka baxdo dhismaha, xitaa haddii tani ay tahay muddo gaaban. Waqti bixi si aad uga akhriso nidaamka badbaadada dabka ee dhismahaaga ee ka socda shabakadda citizenhousing.org.uk/firesafety. Waad ku mahadsan tahay inaad ka qaadato doorkaaga.